waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan u cadeyno howliyaadka howlgalkii samakaab ciidanka booliska Soomaaliyeed gaar ahaan qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir uu waday maalmihii ugu dambeeyey lagana waday magaalada Muqdisho. Howlgalkan intii uu socday feeskiisa koowaad waxqabadkiisa bulshada waa loo soo bandhigay. Waxaan rabnaa maantana inaan la wadaagno wejigiisa labaad, feeskiisa labaad, oo aan joogno saldhigaxa Marjajab inaan u cadeyno kiisaska ku cusub 48 saac lasoo dhaafay uu ku soo kordhay howlgalka samakaab. Maanta waxaan rabnaa inaan bulshada u bayaanino maxaabiistaas idin muuqda ee kaamirooyinkiina ay qabanayaan iyo waxyaabaha daraagiska hortiina yaala. Waxyaabahaas waxay ka mid ahayn 48 saac wax lasoo qabtay. Waxaa ugu muhiimsan waxyaabaha 48 saacadood ee lasoo dhaafay lasoo qabtay gacan ku dhiigliyaal eedaysana ku ah kiiskii saldhigga Kaaraan, degmada Kaaraan. Waxyaabihii laga soo qabtay rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan u cadeeyo: gacan ku dhiigliyaal ku eedaysnaa kiiskii Macalin Nuur Jimcaale oo eedaysana ka mid ah oo lagu raad joogay oo asagana gacanta lagu soo dhigay, eedaysanahaas oo qiray weliba in kuwii hore xirnaa iyo asagaba ay ka mid yihiin dadkii dilka geystay ay afkooda ka cadeeyeen. Sidoo kale degmada Kaaraan, saldhigga booliiska operationka samakaab waxaa lagu soo qabtay gacan ku dhiiglihii dilay askarigii xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu digay degmadaas Kaaraan oo hadda gacanta lagu haya asagana. Sidoo kale degmada Kaaraan waxaa lagu soo qabtay mid ka mid ah ciyaal weerada oo dhaawacay mid kale oo ciyaal weera ahaa oo dhaawaciisa uu yaalo saldhigga Keysanay oo asagana gacanta lagu soo dhigay kadib markii gacan ku dhiig-dhibanaha oo isbitaalka jooga tilmaamo laga helay iyo raad raaci ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhibanahana dhaawaciisa wuxuu yaalaa isbitaalka Keysanay, dhaawac geystihiina gacanta lagu hayaa. Degmada Kaaraan waa dhacdadaas. Sidoo kale eedaysanayaal ku eedaysan kufsi ay u geysteen gabar Soomaaliyeed degmada Kaaraan ayaa asna laga soo qabtay. Isla maanta waxaa loo gudbiyey hoggaanka baarista dambiyada CID-da ayuuna ku xiran yahay. Kiisaska kufsiga waxyaabaha waxay ka mid yihiin xasaasiga la rabo in isla markii maxkamadda la waafajiyo. Wuxuu saldhigga Kaaraan operationka intii lagu jiray soo qabtay 4 burcad ah oo moobeelo dhacaysay ayagoo ku guda jira isla faragaransii gacanta lagu soo dhigay. Waxaan rabnaa saldhiggii Hiliwaana waxaa lagu soo qabtay 4 burcad ah oo horay dhac ugu geystay degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid. Dhammaan cadeymihii iyo markhaatigii markii la helay raadkii booliisku uu raacayay waxaa la soo qabtay 4 burcad ahayd ee ku xubaysneed 2 bistoolad. Ayagii 2 bistoolad waxaa lagu hayaa degmada Hiliwa. Sidoo kale boolsal Hulwadaag asagana wuxuu soo qabtay 3 qof oo ku eedaysan iibinta daraagiska iyo daraagiskoodii. Waxaan rabaa operationka inaan ugu faa'iidaysto. Waxaa jiray mootooyin badan oo aan ku raad joognay oo saldhigga Yaaqshiid yaala oo baafin ku jiray oo dhac geystay, dil geystay, horeyna u fakaday. Ilaa 10 mooto waaye oo sawiradu sida waraaqahaas idin kaga muuqdaan waxay yaalaan saldhigga Yaaqshiid. Waxaan bulshada Soomaaliyeed rabaa inaan 3 fariimood u dirno maanta. Waxyaabihii inta howlgalka ku jirnay aan kula kulannay waxaa ka mid ah fariinta koowaad oo ah hooyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir ee dhashay dhalinyarada ciyaal weeraha kama imaan cirka waxa dhalay hooyo. Sidoo kale intii aan operation ku jirnay waxaa aragnay guryo ay u kireysan yihiin dhalinyaro 99 u degan, 11 iyo 44 u degan oo u kireysan hooyooyinkoodana magaalada dhinac ka degan. Arrintaasu waxay dhib ku tahay ammaanka iyo waxbarashada ubadka. Sidaa waalidiinta waxaan uga digaynaa waalid walba inuu ubadkiisa ka warhaayo ee hadhow uusa ku calaacalin saldhigyada booliiska iridooda. Qof walba wiilka aad dhashay la soco macalinka iyo waalidka xiriir si uga dhexeeyo muhiim waaye si nolosha loo ilaaliyo. Sidoo kale waxaan u digaynaa dadka u imaanaya eedaysanayaasha ku xiran saldhigyada mootooyinka lama bixinaya mooto lagu soo qabtay operationkan samakaab intii lagu guda jiro ilaa maxkamadda iyo garsoorka ay go'aanka gaaraan. Waxaan uga digaynaa qof walba ee ku raad jooga ama raba in dembiile lagu soo qabtay howlgalkan samakaab saldhig ka doonto waxaan ugu bishaareynaa inaan la ogolaan doonin eedaysana burcad, ciyaal weero, gangister, dil dhac, mooto la dhacay ama wax dhacday eedaysana ah ee saldhig joogto. Operationka samakaab wuxuu leeyahay bar laga hogaamiyo madax u qaasa
operationka intoo socda lama ogolaan doono eedaysana lagu soo qabtay in la sii daayo sidoo kale waxaan la ogolaan doonin mooto ama waxyaabo lamid ah oo lagu soo qabtay in lama sii dayn doono ciddi ku howlan waxaan leenahay waad hungowday ee ka noqo waxaan jecelnahay bulshada soomaaliyeed iyo saxaafaddaba inaan la wadaagno muddadii yarayd ee howlgalkan samakaab uu socday magaalada muqdisho waxaa laga hakiyey dhaqdhaqaaqa mootooyinka xilliga habeenkii ah weli waxaa jira dad ku howlan xaafadaha hoose inay marmaraan ciidanka booliiska soomaaliyeed goob kastay joogaan mootooyin badan ayaa lagu soo qabtay howlgalka intuu socdayo amarkii jibiyey waa u digaynaa milkiilaha mootada mooto aad leedahay haddii ay jibiso sharciga ma ugu daba imaan doonto saldhig ama goob sharciya la geeyey mooto walba waxaan uga digaynaa lix saac hadday ku dhacdo mootada lagu arko iyadoo taagan ama shaqaynaysa waxay u guftay sharciga waxaana la waafadi doonaa sharciga cid walba mooto iskalena waxay uga digaynaa inay sharcigaas ka war hayaan ilaaliyaan dadka dhallinyarada ah ee degan guryaha degmooyinka iyadoo hooyadiisa yaaqshi degan tahay ayaa waxaa laga yaabaa inuu ku eersheegto inuu iskuulkii waxbarashada ka fog yahay ee uu guri ka kiraysto xamarjajab dhallinyarada labalabada iyo saddex saddexda guryaha u degan aan ugu tagnay ayagoo waxyaabaha daraagiska ku isticmaalaya waalidiintana u sheegaya inay waxbarasho ku maqan yihiin waalido waxaan ku leenahay waxaan aragnay waa wax laga naxo ubadka ka warhaaya kana warqaba dhammaan saxaafadda iyo bulshada soomaaliyeedna waxaan leenahay wada shaqayntii muddada gaabnay aad nala wadeen waa wada shaqayn aan ku qanacsannahay saxaafadda soomaaliyeedna waxaan leenahay waa mahadsantihi waa mahadsan tahay hadda intaana ku imaanin ka hor agaasimaha t v-ga arlaadi waa la xiriiray annagaana la hadalnay waana socotaa baaristeedii sababtay ku dhacday sababta loogu geystay mana ogolaan doonno in qof soomaaliyeed oo shaqo ku jira nooc kastaba ahaata in la dhibaateeyo waxaanu xaq u leeyahay waxaan ka codsanaynaa dadka markii saasoo kale loo dhibaateeyo halkay baraha bulshada ka aadi lahaayeen saldhigga booliiska degmada ka dacwow saacadda dhibka laguu geystay qor ciddi kuu geysatay qor haddii wax laga qabo waayo markaas ka hadal miidiya laakiin waxaan ka codsanaynaa hadda kiiska maba yaalaba saldhigga wadajir oo intii wax fal la geystay ayaa layska dhaqaajiyay waxaan ka codsanaynaa bulshada soomaaliyeed far haddii laguu geysto biliis tag saldhigga booliiska qor dacwow way kuu furan tahay hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.